aqalka sare ee runtii maanta waxaan u fadhinaa waxa weeye oo aan dilay in kugu yeeray inaad aragtidiina iyo ra'yigiina ka dhiibataan hindi sharciyeed aqalka sare hor yaalo oo ah hindi sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada runtii hindi sharciyeedkani waxa weeye waxa uu soo maray sida ay gudoomiyaha guddiga khayraadka ay sheegtay golaha wasiirada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya haddana waxaa gacanta ku hayo oo aan gacanta ku haynaa waa aqalka sare runtii aqalka sare waa aqal dee sidaad ogtihiinba matalo bulshada soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka banaadirba marka inta aana sharcigan gacanta ku hayna waxaan go-aan ku gaarnay bal inaan aragtidooda iyo fikirkooda iyaguna ay geliyaan laba maalin baan ishaynay sharciga waa isla akhrinay waa isla dhammaynay kow ilaa ay bilow taladooda iyo ra'yigooda oo runtii aad iyo aad u ah mid aad u sarreeyana way ku darsadeen idinkana maanta waxaan inka filaynaa insha allah hadduu alla idmo inaan inka helno taladiina iyo ra'yigiina sharcigana insha allah ka dhex muuqan doona hadduu alla idmo sharcigani maxaa kalifay in aan gaarsiino inaan iskugu yeerno maamul goboleedyadii gobolka banaadir bulshada rayidka waxa weeye muhiimadda uu leeyahay wey runta sharciyo badan baa aqalka ka gudbay laakiin sharcigan muhiimadda uu leeyahay bay-adu waxa weeye runtii waa baahida maanta dadka soomaaliyeed haysato waan garan karnaa wasaqowga dhulka iyaga meesha u gaarsiisan yihin oo waxa weeye tayada hawadeenna iyo siday u xuntahay caafimaadka bulshada ee soomaaliyeed iyo gaar ahaan caruurtayada dhibaatada deegaanka ka yimaada waxa ay ku hayaan arrimahaasoo dhan baa waxay kaliftay waxa weeye inuu sharcigan noqdo in sharci la isla wadaago sharciga waxaa ka dhalan doona waxa weeye yacni waajibaadyo xuquuqo kadibna macnaha dee ciqaaba ka dhalanayso marka waxaa in dee dadkoo dhan ay ahaadaan ku wada jiraan ayaan ugu talagalay sharcigan waxa ugu weyn oo aan runtii u baahan inaan dee arkeena inuu muhiim u yahay waa xaalufinta dhulka deegaanka waad aragteen dhuxushayada dhulkii oo dhan waa la jaray wuxuu baa laga dhigtay dhibaatada ugu weyn ee maantana haysatana waxa weeye in geedihii iyo waxyaabihii macnaha jooyay soomaaliya caan ku ahayd sababi kartana yaraynta iyo abaaraha iyo roob la-aanta qeyb weyn inay ka tahay arrimahaasi waxa weeye runtii waa arrimo u baahan inaan iska wada kaashanno oo aan qof walbo annaga naga mid ah uu kaalintiisa ka qaata waxa ugu weyn oo kale waxa weeye kiimikooyinka annagu dhulka iyaga bad weyn baan leenahay baddeenaasi dee awooddayada dhaqaale ahaan dalkeena waan garan karnaa intuu la eg yahay iyo sida aan u ilaalin karno maalin walba waxaan ka cabannaa sumayn badda oo la sumeeyo oo dhibaato badan loo gaarsiiyo oo aan dhibaatadaasi ay ummaddii dib ugu soo laabatay waxa aan soo jeedinay runtii in wasaaraddan aan u sheegnay in lagu daro manhajka waxbarashada